golaha wasiirada oo ansixiyo sharciyo xasaasi ah iyo xogihii ugu dambeeyey xaalada waddanka ayaan saxibayaal warkan ku falanqayn doona qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeynay xildhibaanada baarlamaanka ayaa si cad u sheegay in madaale iyo mas-uuliyiin kale ay fudeeyeen qaraxii lagu dhammaaday ee xeebta liido taas oo ah eedeyntii ugu cusleyd ee loo jeediyo guddoomiyaha ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale doodanna ayaa soo jiitamaysay tan iyo maalinkii jimcihii markaas uu qaraxu ka dhacay xeebta liido waxaana lagu heystaa madaale fadwo uu horey u soo saaray oo la xiriirta in liido ay isugu tagaan dhallinyaro dhaqan xun oo aan aqoon e damiirka dadnimo iyo diinna ka ardan taas ayeyna sheegeen xildhibaanada qaarkooda fadwadaasi in ay ka dambeysay weerarkii argixisada xildhibaan faaiza maxamed jeyti oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya oo maanta la hadashay wariyaasha ayaa eedeen culus u jeedisay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale faaize jeyti ayaa sheegtay in madaale uu hadda kahor fadwo kasoo saaray xeebta liido islamarkaana uu sheegay inuu ka socdo fisqi xooggan kadibna uu xigay weerarkii jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday ee lagu laayay dadka badan ee soomaaliyeed xildhibaanadu waxa ay tiri heer waxaa la marayaa dadkii dadka mas-uul ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda iyaga lagu aaminay ay dhahaan fisqi ayaa meesha ka socda oo guddoomiyihii gobolka fadwooday in liidal qarxiyo oo dhahay fisqi ayaa ka jira waa wax laga xumaado ayey tiri xildhibaan faise jeete sidoo kale waxa ay xildhibaanadu sii raacisay meel banaan a oo barxad ah oo la isugu yimaaday oo laysku wada jeedo fisqiga ka socdaahi muxuu yahay xildhibaan faise jeete oo hadalkeeda sii wadataa ayaa xukuumadda ku dhaliishay banaanbixii isniintii ka dhacay xeebta lido waxayna tilmaamtay in uu ahaa mid digasho ah islamarkaana dana gaara laga lahaa sidaay hadalka u dhigtay waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxayo dhibaatadii liida ka dhacday iyadoo dadka banaanbaxayay ay ahaayeen shaqaalaha rayidka oo lagu yihi haddii aana banaanbixii weysaan waxaa laydinka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin ayuu hadalkeeda kusii dartay xildhibaanada kuna eedeysay xukuumadda ugu dambeyn xildhibaanada ayaa ugu baaqday shacabka soomaaliyeed inay sameeyaan kacdoon isla markaana ay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka joogtada ah ee lagu hayo shacabka soomaaliyeed hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo saameyn xooggan uu ka dhashay weerarkii xeebta liido kaasoo dhaliyey shaki laga muujiyey sida ay shabaab ku gaareen halkaasi maadaama ay ka sokeeyaan baro kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka waana mid ka mid ah eedeymihii ugu xooganaa abid ee loo jeediyo gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf madaale waxaana hadda xildhibaanadu ee wadaandooda la xiriirta sidaah looga weecin karo madalemagaalada muqdisho maadaama marka la fiiriyo shaqada xilligan hortaallaha shacabka caasimada iyo mas-uulka hogaaminaya aysan ahayn kuwo isku dhigma dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta villa hargeysa waxayna ansixiyeen sharciga shaqada soomaaliya oo ay usoo gudbisay xukuumadda soomaaliya xubnaha baarlamaanka oo horay doodo kala duwan uga yeeshay xeerkan ayaa ugu dambeyn ansixiya maanta waxaana jiray intay socotay codeynta xildhibaanada qaar ay buuq sameeyeen kaas oo kadib u maareeyay guddoonka sare ee golaha shacabka dhankiisa gudoomiye aadan madoobe oo soo fargeliyey buuqa ayaa isna si weyn a uga maadeystay xildhibaanada mudanayaasha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay fariisaan si uu natiijada u sheego gudoomiyihii hore ayuu yidhi habdhowraha baarlamaanka aan isdhageysanno iyo eeda kale ayaa maanta laga suotabinayay hoolka intaasi kadib aadan midoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta la sameeyey oo gacantaag ahayd waxaana sharcigan ogolaatay ilaa boqol sdan iyo sdeed mudane halka uu ka aamusay hal xildhibaan waxaana sidoo kale diiday afar mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya baarlamaanka ayaa mudooyinkii u dambeeya lahaa doodo xasaasia oo ku aadan sharciyo iyo heshiisyo ay usoo gudbisay xukuumadda ra-iisul wasaare xamse hase yeeshee dhaliilo xoogan ayaa loo jeedinayaa xukuumadda iyo howlaha shaqo ee qarankan ay u egmadeen dhinaca kale ra-iisul wasaare xamsi ayaa mar kale qaaday tallaabo ka nixisay madaxweyne xassan xilli golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciyo xasaasi ah taasoo mar kale h dood weyn ka abuurtay guud ahaan villa soomaaliya iyo dalka oo dhan ra-iisul wasaare xamse ayaa mar kale guddoomiyey kulan a caadi ahayn muddo ka yaelatay afar saacadood oo ay yeeshaan golaha wasiirada soomaaliya kulankan oo looga hadlayo u diyaar garowga shirka caalamiga ah ee coob labaatan iyo sagaal kaasoo bisha nofembar lagu qaban doono magaalada baku ee dalka azerbaijan kulanka ayaa diradda lagu saaray sidii soomaaliya ay ula tegi lahayd coob labaatan iyo sagaal barnaamijo cadcad oo wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay dalkeenna iyada oo lagu soo bandhigay fursadaha jira iyo caqabadaha u baahan in wadajir wax looga qabto ra-iisuul wasaare xamse ayaa kula daarmay wasaaradaha uu quseeyo shirka inay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo ay muhiim tahay in halkaas lagu soo bandhigo waxaana taas bedelkeeda xamse cabdi bare uu soo jeediyey in tayada wasaaradaha la hagaajiyo si caalamka soomaaliya uula shaqeeyo sidoo kale wuxuu ku booriyey in ay si wadajira u shaqeeyaan si soomaaliya ay uga faa-iidaysato fursadaha uu shirka cooblaatiyo sagaal soo bandhigi doono ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in soomaaliya ubaahan tahay inay sii xoojiso xiriirkayla leedahay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah si ay u hesho taageero ballaaran oo ku saabsan dadaalada lagu xalinayo isbeddelka cimilada ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in shiraagaa uu yahay fursad qaali ah oo ay tahay in soomaaliya ay si buuxdoga faaideysato si xal loogu helo dhibaatooyinka ay dalkeenna ku yeelatay saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada oo guud ahaan saameysay caalamka kulamada degdegaah iyo aansixinta shuruucda dhowrka ah eeay sameeyeen golaha wasiirada waxay ka dhigan tahay in xamse cabdi barre uu qaadayo tallaabooyin deg deg a oo ku xoojinayo golihiisa maadaama lagu eedeynayay sanadihii dambe taya xumo iyo in ay meesha yimaadeen wasiiradii ugu liitay balselaat afar saaca gudahood in laba shirood aan caadi ahayna yeeshaan golaha wasiirada waxaa lagu ciineeyay dargelinta howlaha shaqo ee xukuumadda xamsa uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xamsa oo guddoominayay shir aan caadi ahayna yeesheen golaha wasiirada ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu bogaadiyey taasoo sidoo kale dhalisay ifalcelin xoogan xamse ayaa mushaarkiisa bishan ugu deeqay dalkii ku dhaawacmay weerarkii jimcihii shaaba ku beegsadeena shacabksugnaa xeebtaliida ee magaalada muqdisho ayaa sidoo kale dhammaan xubnaha golaha wasiiradana ay mushaarkoodii qeyb ka mid ah u jareen gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeelada gaartay golaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay lacag nus milyan dollar ah xukuumaddu ugu talagashay in la siiyo dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi taasoo lagu kordhin doono lacago gurmadka ay haatan la aruurinayo lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyadii dadka yo dibudhiska nolosha dadka ay dhibaatada soo gaartay weerarkaas bahalnimadaah ee lagu xasuuqay shacaban waxba galabsan oo ku sugnaa xeybtaliido xamse cabdibarre iyo gulihiisa wasiirada ayaa boorka iska jafaya tan iyo markii ay banaanka usoo baxeen fashalka amni iyo midda shaqo ee xukuumadda iyo dhaleeceynta baarlamaanka oo isaba socota saaxibayaal wanageynta wararkii ugu dambeeyay xalada wadanka nabadgelyo